إن أي كدجان مقالوين كسوماليات قبور إن أي كدجان سيدا ميلها يود دجين قبور يمجد يقشن كأيوتهاي أيار ربع قشن إن أي كدجان خوارج وحال لجلاي لب بقول دت كده وحال قبل جدلي أو خوارج أو سودو شيء أو علماء سوماليات أو هول كجري أو شقة كجري كسودولي وحال سكولة هاي ما توكله دت كدين تي وأول عليهن دعاء نوجا بهنيهن كوا مارك تداو عنا قرب استاق إيه جرمت أيه نوجا بهنيهن أيه جونا وعن ربع مرك كوا دينا هل كان نوجا تعسية يو دت كي ولا عليها أنها أو هل كان كل دين تي أنت إذا ما تإله إنه نحرستو أنت داو عنا سفدو دله إنه مارك تي عافما دق دقة إيه بوكسيمة دق دقة إله إنه كسيو وعن ربع دل يدر سوماليات إن أقام هذا عليو markii dadka Soomaaliyeed oo halka dibka loogu geystay dhaawacoodi sida ay ugu gurmadeen oo ay dhigooda ugu shubeen oo ay isbitaalada ugu tageen inaan uga mahadceliyaan raba gaar ahaan dhalinyarada sidii ay isku abaabuleen oo quruxda badneed meel kasto aad joogtiin haddii media tiin iyo haddii dhalinyaro dawladda u shaqeeyda iyo kuwa private u shaqeeya iyo kuwa caadiya intaba sida aad ugu gurmateen dadkaas oo dhigaad ugu shubteen aad iyo aad ayaan rabaa inaan kaga mahadceliyo waxa la isku leeyahay maanta kale dadka dhintay waa walaalaheen duco inooga baahan yihiin kuwa maaragta dhaawacana garab istaag iyo gurmad ayay inooga baahan yihiin ayaguna waxaan rabaa marka fariinta halkaan aan ka dirayaa waxay tahay banaanbaxaan shacabiga oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir degan oo maanta halkaan isugu soo baxay kuna muujinayo inuusan khawaarij in hal meel looga soo jeesto waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeedow dawladdiina garab istaaga khawaarij waa u jeedin 14 October dibka weyn oo dadka Soomaaliyeed khawaarij u geysata ma jirin maantana waa ka noolnahay dadkii dhintana maaragtay oo eheladoodii ka dhintana waa loo wada duceeyay welina waxaa socda dhibkii ayaa socda maalin dhaweed sidaad ogeydeen Jubbaland khawaarij waxaa laga laayay 200 dad ku dhawaa hal goob lagu dilay oo khawaarij oo soo duushay oo ciidamada Soomaaliyeed oo hawl ku jiray oo shaqo ku jiray ku soo duulay meelaha ciidamadu joogaan ma aadi karaan ciidamadii maalintaas baabi'iyay oo maaragtay sida xun u galay goobihii ay joogeen iyo kuwa ka sii shisheeyay joogaan uma tagi karaan dadka Soomaaliyeed dad dhalinyaro oo shacab oo haween iyo dhalinyaro iyo caruur isugu jira oo xeebtan u soo damaashaa tagay ayay inta u yimaadeen ayay laayeen sababtaasu maxay tahay waxa weeye inayse sideedaba hadafkoodu u yahay dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiigooda iyo naftoodu inayse u kala duuneyn inay ka dhigaan magaalooyinka Soomaaliyeed qabuur inay ka dhigaan sida meelaha ay u degan yihiin qabuurta iyo mugdiga iyo qashinka ay u tahay ayay rabaan qashin inay uga dhigaan waa aragteen meelihii laga qabsaday oo 15 ka sano ay haysteen caafimaad kama jirin waxbarasho kama jirin nolol kama jirin markii dawladda ay tagto laga qabsadana nolosha maanta ka jirta caafimaadkii ayaa la bixinayaa waxbarashadii ayaa la bixinayaa noloshii oo dhama soo laabatay horta meel kasta saasay ka rabaan inay ka dhigaan goobtan hadda dhibka ay ka rideen waxay rabaan waa goobta goobaha ugu fiican oo dadku ay u soo dalxiis tagaan oo ay yimaadaan saas ayayna rabeen inay ka dhigaan laakiin fariinta maanta halkan looga dirayaa waxay tahay oo dadkan ay u dirayaan inaysan saas ka dhigi karin dadka Soomaaliyeed inay qalbiyadoodu nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed qalbiyadoodu inay nooshahay dawladooda say garab istaagi lahayn inay muujiyaan dhalinyaro warka waa in ku dheereeyay fariinta aan rabo halkan inaan ka diro oo dadka Soomaaliyeed aan u diro iyo dadka gobolka Banaadir degan waxay tahay dawladnimada hal garab istaago dawladnimada hal garab istaago waxaa sharaf leh dalkii dawlad leh ayaa sharaf leh dawladda Soomaaliyeed cadaw ayay dagaal kula jirtaa waa ogtihiin nolol badan ayaa cadowga laga xoreeyay waxa hadda ay sidaan u sameynayaan waa inaan nool lahayn hal la ogaado laakiin tabar iyo naf haday ku jirto meelaha lagu xasuuqayo magaalooyinka maaragta laga qabsaayo oo 24 saac dawladda gacanteeda soo galaya ayay wax ka qabalahayeen.
marka waxa la rabaa kulligeen intelligence iyo sirdoon inaan wada noqono la rabaa oo ciidamada la garab istaago oo maamulka la garab istaago oo dawladda la garab istaago sidaas ayaan ku guuleysan karnaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u muujideen isku soo bixina iyo sida aad maaragta ugu xuntiin dibkii ay geysteen qawaaristu walaalihiina ay u geysteen iyo sida aad u muujineysid inay samaaragta dadka Soomaaliyeed marnaba qawaarij niyad jabi karin dawladdiina aad garab istaagaydiin dalkiina aad garab taagantiin diintiina aad garab taagantiin aad iyo aad u mahadsantiin dhalinyaro iyo haweenka intaba sidaa isku soo baxdeen saas ayaana laga rabaa waxaan nahay dad hal jinsi ah waxaan nahay dad maaragta hal dhiig ah waxaan nahay dad maaragta hal diin ah waxaan nahay dad hal dawlad ah dad hal af ah waxaan rabnaa inaan sidaas aan isku garabsano sidii habeenna wada arkayden oo wiilkii halkan maaragtay Cabdiraxmaan aha oo asagoo maaragtay meesha ka soo booday oo dadka walaalihiisa dhabarkiisa ugu qaaday adinku kuwa kalena ay dhiiga ugu shubaayeen sidaasaan rabnaa inaan isku garab istaagno damiirka dadka Soomaaliyeed waa nool yihiin insha Allah taala qawaarijna waa iska horay doona dalkaana annaga u hari doona haduu Ilaahay yiraahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin.